odayaashan iyo wax garadkan oo ka soo kala jeeda gobolada Morodjeex iyo Saaxil ayaa ka hadlay xaaladda dekedda Berbera iyo guud ahaan Soomaaliland iyagoo baaqyo kala duwan u kala diray xukuumadda xisbiyada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliland ugu horeyntii waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha awl galbeed Yuusuf Cilmi ayaa leh dabal u leh isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu yiri arrin bariyahan ba soo noqnoqonaysay noqnoqonaysay oo mudakarnimadii siyaasadda mudakarnimadii wax sheega wax badan inaga khalkhalisay baan rabnaa maanta bal inaannu anaguna aqoon aan aragtidayada waxan socda ka dhiibno marka anigu waxaan ka hadlayaa saddex qodob qodobka koobaad waxa weeyaan aan arrintan dekedda Berbera la warfinayo kolba intii suuqa la maro maxaa dekedda Berbera ka qabtaa arrinteeda la wareejinayo la iibinayo waxa weeyaan ee dabeedna dadka maatada ahay waxay doonaan ay ku hadlayaan waxa weeyaan dalka waxaynu u yigmanay madaxweyne waxaynu u yigmanay xukuumad waxaynu u yigmanay maamulayaal loo magacaabay maareeyayaal cid uga lixi jecla badan maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanya dalkan uga lixi jecla badan ma jirto cid uga lixi jecla badan dadka uu u yigmaday ma jirto labada golo hortooda waa kii ka sheegay afar shirkadood ayaa soo qortay codsi afarta shirkadoodii Soomaaliland dadkeega iyo dalkeega iyo diinteeda anfacaysa ayaynu qaadanaynaa buu yidhi maareeyaha dekedduna maalin uu la shireeyay muruqmaalka wuxuu sheegay intii ina anfacda afarta shirkadood oo aanu weliba u soo kiraysanay buu yidhi qolo inaga eegta cilmigan baadha ayaynu u dhiibaynaa dadku waxa weeyaan wax berid caad laga dhigi jiray ba maanta saani u dhaboobay wuxuu yidhi nin baa yidhi gubadkan gubi doono biciidka daaqi doona een dili doono suunkan ka jeexi doono sabeentan ka iibin doono sumalkay dhali doonto adaa umulaacaba cabi karmaayeed waa arrin saddex sano iyo wax ka hadhsan 10 sano iyo wax maanta indhagiba halkii marayno war shirkadda lala heshiiyey timaada imisa sano ay ku dhisaysaa dekedda ka dalleeg ma laba sano ay ku dhisaysaa ma saddex sano ay ku dhisaysaa waxaan inooba soo dhaweyn goortan la wareejinayo dekeddu war cidda in maal gashanaysaa markay dhamaystirto waxay inagu maal gashanayso ayuun baa heshiiskii markaa jiray la macaamilayaa oo noqonaya maxaa shirkaddan ka galay dekeddeenna ay ku dhistay lacag sidaynu u siinaa un weeyaan marka maxay noqonaysaa saddex sano kadib ma afar sano kadib waxaan degdegay ahay dello shirkad la siinayo dekeddan Berbera ma jirto iyadoo waxba ino qaban warni walba ha u diyaar garoobo siyaasadda la isma siinayo sidu guulu keenina guusha la keenay waa maxay waa ninkay ummadu u aragtay inuu dantooda wadu wanaagsan yahay ayay dadku codkooga siinaya laakiin ka caytamayna siin maayaan ka guulwadahaana siin maayaan ka isiraahdaan kaasa dantiini waday siinayaan marka ku guulwadeeshay xukuumadda ka tirsan waxa leeyahay haddadka hayna nacsiinina waxa weeyaan wixii uu qabanayay siiraayo waa la arkayo cadceeda baabacada laguma qarin karo shalay waxaynu halkaynu joognay weynu ogeyn xukuumadii hore anuu xukuumadda hore xisbigeedii baan ahaayo udubaan ahaa waxba maannaanayn cashuurta soo loo qaado maannaan aqoon maanta raggani kulmiye waxay naga xariifsayeen cashuurtiina way qaateen horumarkiina way bilaabeen wasaarad keliya maynaan lahayn isuduwayaashii gobolladii Soomaaliya la odhan jiray bay noo xafiisi ahaa maanta wasaarad aan shan dabaq lahayn ma jirto dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Daahir iyo oday Maxamed Ismaaciil Seed waxaana yidhaahdeen xusbiga kulmiyana maanta waad arkaysaan horta ninku markuu siyaasi yahay waa inuu kartaa doorashada ninka ka horeeya inuu ninku kartaa cid la tartamayo wasiiraya maanta dee waa rugcataadi waa mujaahid arqooyay dacwaa la moodaa buu yidhi wareedhaha ku lugin meeshane adee ru soo siyaasadda soo barta waxaan doran lahaa laba sano saddex sano oo dambeed baasha usoo alab gurta odayga haddii ilaahay wadku haduu daayo leeyahay shantan kadib waxaan leeyahay waa arkasan xusbiga kulmiye bari ilaa iyo halkaas loogu soo dhaweeyey galbeedna haddii la ilaahay diyaar baan u nahay bismillaahi kariim tan dekedda ee ugu horeysay ee laga hadlaya dekedda maamul bay inuu jira maanta inuu kolba xasan sheekh muumin iyo nin maxamed jooga sheegto yiraahdo halkaa aqoxootigaasi halkaas aan furaya uu nin kale sheegtana maaha waxa weeyaan dawladna waynu leenahay dawladdu haybay noo een hadhaliilan qaarkood oo meeshan doonayahay ilaahane ninkii meesha doonaya laakiin waxa siyaasadda la yiraahdaa waa iskuule ha soo bartaan anagu leeyahay sida gudoomiyaha iyo ugu horeeyeen iyo janankuba ninkan oday iga horeeyeen siyaasaddu waa la bartaa horta dee xisbiyadu ha soo bartaan oo hab islaadaan ayaan anagu leeyahay taas ay waa tii wax sheegideed Maxamed Ismaan telefishinka caalamiga Star magaalada Hargeysa.